calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka fiidnimada calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gumeel ka furo daawo warkii ugu dambeeyay waa fiidnimada sabti ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah madaxweynaha hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Ahmed oo soo dhaweeyay go'aankii golaha shacabka Mareykanka iyo midowga Yurub oo asna soo dhaweeyay go'aankii golaha shacabka musharax abshir feero ayaasna soo dhaweeyay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Ahmed oo ah gudoomiyaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa soo dhaweeyay go'aankii ay golaha shacabka uga laabteen muddo kororsiga ugana noqdeen heshiiskii 17 Sebtembar waxa uu yiri waxaan soo dhaweynayaa go'aankii golaha shacabka ay maanta gaareen oo dalka dib ugu celiyay heshiiskii doorasho ee 17 Sebtembar waa tallaabo dhanka wanaagsan loo qaaday oo mudan in lagu bogaadiyo cid kasta oo qayb ka ahayd ayuu yiri Sheikh Shariif Sheikh Ahmed oo qoraalkiisa soo dhigay bartiisa gaarka Facebook iyo Twitterka waxaan in muddo ahi aan u taagnaynay sidii heshiiskaasi loogu laaban lahaa oo uu yahay xalka kaliya ee doorasho lagu aadi karo Sheikh Shariif ayaa sidoo kale dalbaday in fulinta heshiiskaasi laga qayb geliyo dhammaan saamilayda siyaasadda si la mid ah xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka inkasta oo ay u eg tahay intaasi uu aqbali doonin madaxweynaha waqtigiisa maada farmaajo waxaan mar kale ku celinayaa in heshiiskii iyo fulintii ay tahay in ay iska fahmaan xukuumadda xilgaarsiinta madaxda dowlad goboleedyada iyo saamilayda siyaasadda ee dalka ugu dambeyntii waxaan u mahad celinayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya saamilayda siyaasadda iyo beesha caalamka oo go'aan mideysan ka qaatay muddo kororsigii sharci darrada ahaa xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si akhlabiyad leh ku ansixiyay codsigii uu horkeenay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee ahaa in dib loogu noqdo heshiiskii doorashada ee 17 Sebtembar gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka codsaday xildhibaanada in cod gacantaag ahi loo qaado codsiga madaxweynaha waxaana codsiga madaxweynaha aqbalay guud ahaan xildhibaanadii kulanka ka soo qayb galay oo gaarayay 104 qofood dhinaca kale Mareykanka iyo midowga Yurub oo soo dhaweeyay go'aankii golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa soo dhaweysay go'aanka ay maanta qaateen madaxweynaha waqtigiisa dhammaada farmaajo iyo golaha shacabka ee looga laabtay muddo kordhinta 2 sano ahayd golaha shacabka ayaa maanta u codeeyay in lagu laabto heshiiskii 17 Sebtembar iyada oo meesha laga saaray sharcigii muddo kororsiga 2 sano ahaa kadib markii uu sidaas ka codsaday farmaajo oo khudbad jeediyey waxaan soo dhaweynaynaa ficillada ay maanta qaadeen farmaajo iyo golaha shacabka waxaan sidoo kale soo dhaweynaynaa kaalinta rooble ee fulinta doorashooyinka Soomaaliya oo ay tahay in loo qabto sida ugu dhaqsaha badan ayaa lagu yiri qoraal kooban oo ka soo baxay safaaradda Mareykanka Soomaaliya sidoo kale danjiraha midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay go'aanka baarlamaanka iyo farmaajo wuxuuna ka digay cudurdaar dambe oo la keena midowga Yurub wuxuu soo dhaweynayaa go'aankii golaha shacabka iyo dhawaaqa madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo hadda kadib ma jirto wax shuruud ahi ama wax qaswadayaal ahi wax rabshada ahna ma jiri doonaan rooble waa inuu isku halayaa taageerada wax ku oolka ahi ee dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo jilayaasha kale ee Soomaaliya si uu u hogaamiyo hannaan ay Soomaaliya ay u hogaaminayso ayuu yiri Barlaanke dhinaca kale musharax abshir feero waxaan soo dhaweynayaa go'aankii uu gaaray madaxweynihii hore ee dalka farmaajo go'aankaasi oo ahaa inuu talada dalka uu ku wareejiyo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble waxaan rajaynayaa in Rooble uu waajibkiisa si dhexdhexaad iyo daahfurnaan u guto dalkana uu u horseedo in ay ka dhacdo doorasho la isla wada ogol yahay heshiiskii 17 Sebtembar ayuu yiri musharax abshir feero diyaar baan u ahay in aan ku gacan qabto dhinac kasta wixii wanaag u keenaya dalkayga iyo dadkayga kana difaaco dadka aan u shaqaynin dalkeena iyo dadkeena iyo mustaqbalkeena farmaajo lama aamini karo ilaa uu saxiixo warqad amniga uu dalka ku wareejinayo ra'iisul wasaare Rooble waayo khudbad afka ahi laga sheegay waxaa ka buhiibsan warqad saxiixan isla markaasina caddaynahay waxaan kale oo aan ku baaqayaa ciidamada furimaha ka soo baxay waa in ay si degdeg ah ugu laabtaan difaacooda si kastaba ha ahaatee musharax abshir feero ayaa farmaajo ka dalbaday waraaqad saxiixan oo caddaynahay isla markaasina sidaasi lagu aamini karo sidoo kale ciidamada qalabka sida ayaa waxaa ugu baaqay in ay si degdeg ah ugu laabtaan furimaha si ay dadka iyo dalka u difaacaan fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo muddo kordhintii laalay isla
markaasina gabi ahaanba u laabtay heshiiskii 17 September madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo 2 sano way ka gubatay baarlamaanka sidoo kale waxaa lagu laabanayaa heshiiskii hore loo saxiixay ee 17 September xilibanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si aqlabiyad leh u ansixiyay codsigii uu hor keenay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday maxamed abdullahi farmaajo ee ahaa in dib loogu noqdo heshiiskii 17 September isla markaasina gabi ahaanba gaashaanka loo daruuro 2 sano ee bulu xuftada ahayd gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka codsaday xilibanada in cod gacantaag ah loo qaado codsigii farmaajo waxaana codsiga madaxweynaha aqbalay guud ahaan xilibanada kulanka ka soo qayb galay oo ahaa 104 xiliban sida uu ku dhawaaqay gudoomiye Mursal taasi waxay ka dhigan tahay dadko idil waa ay diideen muddo kororsiga isla markaasina heshiiskii ayaa lagu laabtay mucaarid iyo muxaafid waxay diyaar u noqdeen in heshiiskii 17 September dib loogu laabto gudoomiye Mursal ayaa shaaciyay in dalka uu dib ugu laabanayo heshiiskii doorasho ee 17 September maadaama baarlamaanka uu si aqlabiyad leh u ansixiyay waxaana halkaasi ka baxay muddo kororsigii farmaajo isla markaasina cadaadis xooggan ay beesha caalamka iyo mucaaradkaba saareen farmaajo hadda ayuu leeyahay waa ka tanaasuli 2 sano laakiin danta ayaa ku qasabtay xoog iyo xeelad iyo maskax handadaad iyo hanjabaad intaba markii la isugu daray baarlamaanka ayuu hor keenay mar kale heshiiskii ayuu dib ugu laabtay isla markaasina muddo 2 sano ahi mar dambe layskuma soo qaadi doono madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa gabagabadii soo galay shirka isla markaasina markii ay ansixiyeen u mahad celiyey isla markaasina kaftan ayuu ku yiri waxaad ku soo biirteen kalaabka tanaasulka xilibaano badan ayaa aad u qoslay isla markaasina farmaajo iminka waxaa isku haystaa in uu yahay ninka ugu tanaasulka badan ee iminka talada dalka haya si kastaba ha ahaatee xaaladda markii ay ku xumaatay heshiiskii ayuu dib ugu laabtay dhinaca kale haddii aan eegno go'aankii farmaajo gaaray ee Roble uu ku wareejiyay doorashada qaranka isla markaasina Soomaali badan iyo baarlamaan badan ay soo dhaweeyeen khudbadda madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo ayaa qaadatay 20 daqiiqo ayaa waxa uu kaga hadlay horumaradii ay gaartay dowladda Soomaaliya amniga dalka iyo doorashada sida wax loogu bedelay qaraarkii hore ee la gaaray isla markaasina halkaasi ka qudbidayay farmaajo ayaa sheegay in wixii doorasho iyo amnigeeda quseeya ay xukuumadda xilgaarsiinta la wareegtay uuna hogaamin doono ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble waxa uu fariin u diray musharaxiinta iyo siyaasiyiinta mucaaradkaahi isagoo ugu baaqay inaysan colaad waxba soo kordhin doonin in dagaal laga abaabulo caasimadda ayuu ka dhigay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo sida muuqatana waxay mucaaradka dan u arkaan roble oo hawshii doorashada lagu wareejiyey isla markaasina ay la shaqayn doonaan khudbaddani waxay ahayd mid la wada sugayay arrinta farmaajo iclaamiye ee ah in doorashadii dadbaneed loo laabto muddo kordhintii la sameeyey ayaana si cad loo laalay isla markaasina gebi ahaanba meesha laga saaray farmaajo ugu dambeyntii waa u dabcay iminka waxaa la doonayaa mar haddii uu ku wareejiyo roble in uusan faraha soo gashanin roble ayaa iminka looga baahan yahay geesinimo go'aan iyo in uu dadaal xooggan sameeyo maadaama lagu wareejiyey farmaajana uusan marnaba soo faragashan doonin arrimahaasi mar haddii uu soo faragashto isla markaasina isku dayo in uu qalloociyo doorashada roble ayaa looga baahan yahay in uu shacabka soomaaliyeed ee adduunweynaha la hadlo isla markaasina uu sheego in doorashada uu ka wadi la'yahay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo si kastaba ha ahaatee xaaladda dalka soomaaliya ayaa weji kala yeelatay kadib khudbadihii madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo waxaana la sugayaa isku imaatinka doorashooyinka iyo sidoo kale heshiiskii 17 September sidoo kale waxaa loogu baaqay in dhammaan maamul goboleedyada dalka ay soo xaadiraan si halkaasi doorashadii loogu sii ambaqaado farmaajo ayaa khudbadiisii waxaa ka mid ahayd in marnaba aanan lagu soo darin shuruudo adag heshiiskii 17 September si kastaba ha aatee madoobe iyo dani lama oga shuruudaha kale ay keeni doonaan fadlan nala joog oo daawo warbixinadeenna xiga oo xasaasi ah dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calan sida media ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena haddii aad nagu cusub tahay maasanid